imaamka beesha muddulood imaam maxamed yuusuf cali oo shir jaraa'idda warbaahinta kula hadlay magaalada muqdisho ayaa waxa uu iclaamiyey waqtiga uu furmayo wejiga labaad ee shirka beelahaasi oo ka dhici doona magaalada tan muqdisho. War saxaafadeed uu soo saaray ayaa qodobadiisi waxaa ka mid ahaa kow, waxa uu qorshuhu ahaa in la qabto kulan weynaha dibadda iyo gudaha oo la isugu iman lahaa bisha barakeysan ee ramadaan ka hor, laakiin waxaa soo hormaray xaalad guud oo saamaysay caalamka oo idil joojisayna isku socodka iyo isu imaatanka bulshada. Labo, bisha ramadaan oo na soo gashay sidaa darteed markaan wadatashi kala sameynay duubabka dhaqanka iyo guddiga qabanqaabada shirweynaha wadatashiga ee muddulood ayaa isla qaadanay in uu furmo qaybtiisii labaad 13-ka bisha lixaad sannadda 2020 kuna beegan 23-da shawaal 1441 bisha soonka kadib. Halkan waxaan isugu nimaday oon shirkan jaraad u qabahayno wuxuu ku saabsan yahay dhowr walxaad oo ku saabsan yahay. Waxaase ugu horreysa beesha muddulood shir u socday oon doonaynay inuu maalmahan shirweyne qabsoomo waayey arrimo jira awgood, arrimahaasoo ah cudurkan yimiday oon meel loo dhaqaaqi karin waa ku baajinay. Waxaan kaloon ku baajinay bacdamaa guddoomiyihiisa aan ahay shirkan hawe hore aan ula soo wareegay. Waxaan u bedelnay inaan ka dhigno bisha soonfur, haddii la yidhaaha Shacbaan, bisha Shacbaan waa haddaan ku jirnaa, soonqaadaa ku xigo soonfur 23-diisa aan rabnaa haddaan cudur jirinin oo dalku nabad yahay oo dalkee dibadda la isaga imaan karo in muddulood uu isaga yimaada dibadda iyo gudaha shirkoodina la qabto. Marka waxaan doonayaa shir inay arrintaas ogaadaan wixii dibadda jira iyo wixii gudaha joogo oo ku ahay ubabaadiyaha noo joogo lahaa shirka muddulood goormaan la qabahaa. Haddii aan la yidhaahdo beerweynta muddulood, marka waxaan u sheegayaa inaan waqtigaas u cayinay aniga iyo duubabkayga iyo intii aan la tashanay. Marka sidaasaan uu shirkan jaraa'id ku saabsan yahay. waxaan kaloon sheegayaa haddii aan la yidhaahdo biradka iyo adduunyadoo dhan cuduraa ka yimiday, cudurkaas waxaan leeyahay ilaaheyow caafimaad noogu bedel, ilaahow caafimaad noogu bedel. Qaas ahaan muslimiinta ayaan ugu ducayahay in ilaahay caafimaad siiyo. Qaas ahaan soomaaliya ayaan ugu ducayahay in caafimaad alla siiyo. waxaan kaloon ka doonayaa haddii aan la yidhaahdo u sheegaya aan ugu baaqayaa dagaalada jiro oo meel walba ka jiro oo ka jiro xawahay shabeelladan hoose oo ka jira Puntland iyo Somaliland oo ka jira Galgaduud oo meel walba ka yaraaya, waxaan ilaahay ka baryaa in nabad alla noogu bedelo walaalahayna. waxaan rabaa dagaaladaas inay joojiyaan, dagaaladaas in la joojiyo, cuduraan nahaayo, baahiyaa jirto, soonqaada noo yimiday ilaahay ha laga cabsado. Waa addooman ilaahayaan nahay. bisha soonqaado ilaahay la baryaya halka balkuleen ha timiday, colaadda ha la joojiyo, ee ha lagu bedelo, nabad ha lagu bedelo, cudurkanan ilaahay caafimaad ha noogu bedelo. intaasaan ku baaqayaa. qolada caafimaadka warkooda ha ila yeelo, taladooda ha la qaato. haddaan nahay dad Soomaaliya oon muslimiin nahay, nin walba meeshiisa ku ekaado. inkastoo Soomaalidu xoogsato tahay oo xoogayna wax walba nooga jiraan, haddana ilaahay aan baryaynaahay xawahay dadka xawahay wax haysto iyo waxaan haysana ha laysu gargaaro. imaamka ayaa ku baaqay in la joojiyo dhammaan dagaalo beeleedyada ka socda Sool Sanaa, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Galmudug, oo uu sheegay in uu yahay mid si micno daraa la isugu laynayo. Firdaws Hawaye, Star TV, Muqdisho.